السلام عليكم داوودي هلكو سدو وهذا صومالي تراك شو ميلو بو دو كاك جو تاو هاي لا هاي مالو وناك سنه ديماني كو تا هبي هبي كو تاني هبي وناك سنه ما انقري تريب كان وحا واي فروم الين كنتاكي تو باسدين تكساس سو مارك فلوغان حد فلوغان هدا يو نو بلاونايا فرمي شرر كلا قاد هاي ايا جوزا مارك سيلاس وصوه فضلاً الدي أو ولي أذن جانوك سبسكرايب سان بلي سبسكرايب سان لايك سان كومنت بحي شير بحي بيل كفورو سي أول ساعتها الدي أسو بليو فيديو يال خب مارك أدن فلوغين عيانو بلاون عيو train trucks حافظوا وجدا هلكاس بالدا على ساري كو كلن حقو غريغيسو كسو بخينا انتو لا سو مارا فوق لفتي انتو جلنويا ماشا تاغنا وجدا ودادا عريريغا اي وا ودداس اكو ايمااداي ستريت كا بيديها اادي حقا مركي غدال غدال وسو غلا waddadaana gadaal gadaal saan u soo galay gaariga booliska meesha weeyaa xagga ka imaaday dhinacaas saana u soo galay gaagana waa u jeedin fog left iyo la soo ordoya saasoo ku saara okay asxaabta meeshan aan u jeedin dhismaan waaba meesha dhana police station ka oo magaalada laga xukumay police station ka wada dhan waayo soo magaalada waa magaalo iska yar marka haddana rarkeena waa qaadayna wadada galeyna okay haddana waa la dambeeyay waana wada okay asxaabta qaaliga haddartana rarkeena waa soo qaadanay haddartana ayaa alxamdulillah meesha meesha arkaysiin waa meel aad iyo aad tuulo u ah imaashada ku imaanayay yacni markii aa freeway kasoo degay meel sidaan u yar oo arigiya ayaa rarka qaadaya maba isnaynin marka mararka qaar waa in aa aad iyo aad u foojigaataaaadaan soo meesha si saalan kuma helin mar walba waa dhaafaa waa soo laabtaa waa dhaafaa g p s tana waxay leedahay meesha waa joogtaa dhinacyada dhaafyarin gurya uba arka marka meesha meel taraag loogu talagalay maba uu ekado ma aqaan wax meeshaan nagala soo jariyeen maanta laakiin meeshaas ayaa ahayd meesha taraag rarka ka qaadeenay alxamdulillah wax dhiba ilaahayna ma tusin luug walba meel walba waxaa ku qoran no trucks markii meesha markaasaa usoo geshid waa inaad istaagtida waddada beekin aan usoo geshid marka ninka meesha guriga iskale oo rarka loo qaadayay ayaa gaari soo qaatay asoo idaba socdo oo igu yarinaya ayaa arkay sidaas daraaddeed markaa istaago wuxuu igu dhahay guriga waa soo dhaafta haddana laabo meeshaas ayaa gurigaas ayaa rarka qaadoosaa soo marka meesha sidaasaa ku aqoonsaday tuulo aad u yar waa alin kentaki marka mararka qaar way dhacdaa shaqada ayay ka mid tahay in aa meelo taraag loogu talagelin bas oo waddadeedaba ay aad cariir u taho macquul ahayn inaa rarka qaadid laakiin dhib male alxamdulillah wax dhib ilahay mana tusin haddartaana waddada ayaa ku jognaa sidaa arkaysaan safarkeenan waa noo socdaa marka waa mahadsantihiin sidaas iyo la socdaa baasadiinad waxaa kasoo qaadnay alan kentaki waxaana ku soconaa baasadiina texas haddartaan waa noo soconaya trip keena marka insha allah caawa sidaas wala socda
اوكي اسعرت قدرت انا بايلوت كان ايا دلايا شلال ايا اول شي بطونا كدي بنا بطل ايا كلها بطونا ان شاء الله دو الهي كديهو مارك قدرت انا وحاسو اكسب احنا حافظي وحاسو قلبناي 975 كن سو قدرت انا ان استيت كو صغر يوصو قادنا وحو اهاي 975 ايفو ديجا هكا خادنا انا كدي بنا اي 24 ك سيداس ايه اي 24 كان وحونو دي بازا اي 59 كا ايه اي 59 كان اي 10 كا اي 12 كا دان اي 10 كا اي 45 كا سيداس اكو جوبنا طيب يا وحا او استاقني شدال شدال اي او شبان هنا افتا شدال كده من وضادا كلابان هنا ان شاء الله ولي فلوغين وانيسو سعودا حافظ داكو سعونا مدوين ولكن تاكي يا كجرنا هذيك بقول ما العمل اصلا سوري اكسد اصلا سعد اوكي اصحاب تقدرتان هبين ونكس هبين ونكسن وصيحان ايا صبح مركز وقعو ايا ساكت دونا ان شاء الله اصحاب تقدرتان سيدا كيسين دار صبح كاي ونكسن ودد ايا درتان قلينا وحاجوغنا وحاجوغا فالي ألباما وعمل حدودك ألبام إي تنسي ومدوه صفي عليهم كاركتر لكن ويوم ركونا بري آياركنا إن شاء الله تعالى بإلهك اوكي اصحاب سيدار كيسان درتان وي ستيشن كان ايا قالوا يا وي ستيشن وحوايه ما
meesha taraagyaasha lagu miisaamo oo taraag weyd lamid oo leeyahay, yacni miisaankiisa xad ayuu leeyahay. Marka boolis ayaa meeshaas fadhiyo, miisaankaaga ayuu qiimeynaa. Haddii oo miisaankaaga oo xadkii loogu talagalay oo dhaafsan yahay, tigidoo kuu qoraa, tigidkaasna waa fayn, lacagaa dhiibaysaa marka tigidkan rikodku ku galaya. Okay, dartaana ninkaas wuu ka gudba, anigana miisaanka ayaa fuulaya. Meeshaas stop iyo onrida ku qoran meesha. Marka calaamadaas hore markay guduud noqotana waa istaageynaa, guduud waa istaagna stop waa. Marka anaga culayskeena ma badno, waxoo dhaa ayaa arkeynaa anaga dhanba 9,000 oo wadnaa, 80,000 oo bawna oo lagugu talagalay miisaankaaga xadkiisa. Exit to the freeway oo dhaa. Marka dartaana freewaygeen ayaa ku laabanaynaa safarkeena, halkaas ayuuna kusii soconaya sababtoo ah culayskeena ma badnabo. Anaga dhanba waxaa wadnaa 9,000 oo bawna, 80,000 oo bawna lagugu talagalay. Marka good to go ayaa dhaa. Haddana safarkeena meeshaas ayaa nooga sii socona, khayr ahayd ii dhaafay marka ila daawada. Okay, sida arkaysaanba meeshaas gaari ayaa ku gubtay sida u qaacay soo ujeedaan. Marka taraafikta arkayseen waxaa keenayba waxaas waaye, taraag iyo gaari yara isgalay meeshaas ayaa qaac ka bixinayeen. Marka meesha dhanba waa leenka gubad, gaarigaas iyo balaayo kale isku dhacday. Marka meesha cooska dhan xataa guban ooyo, cooska qaaca ka baxay oo ujeedaan. Haye asxaabta, haddana truck stopka ayaa imaaday. Vloggen halkaas ayaa noogu eeg yahay. Kambaniga ararka u wada ma ogolo inaad gudaha kamera lala galo. Isniinta ayaa iska deji doonaa, maantana sabdi waaye. Haddana xaafadda ayaa aadi doonaa, Uber ayaa sugaya. Marka khayr ayaa idin dhaafay, maasalaam. Vloggan iyo vlogga xigo.